muuqaalkan waxaan duubay hal sano ka hor waxaan u socnay xeebta jasiira aniga iyo ilmaha ila dhashay waxaan mar walba arki jiray jasiira markaan u socdo meel yar oo qurux badan oo biyo dhexdooda ah marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay meeshaas waxa ay tahay inaad la soo ogaado waxaan joogaa meel jasiira agteeda dhanka cusbada agteeda ay ku taalaa meesha meel qurux badan waa markii aad fiiriso mala maleysan karo sida ay u qurux badan tahay ay u taalo maanta meeshaan ugu talagalana muuqaal ka soo duubo marka muuqaalkayga hala fiirsado insha Allah mar walbo aan u socdo jasiiro waxaan dhihi jiray بدح إنا كفيرة وحنا نجر ماشان قربة تجلس لكن وقد بين قلبت على معلي ماشان ميل خوش بدن وايا وحي وقلنا سائل وخلنا قدومه إن دتك لا تصو وحوايا بس إذا عفير السوق كذا كويا لو سيدو اسمه زين قاب جزيرة عمل جزيرة الدم اللولايا دارا رهن صوت الحسي وحان دح مبور تيابا حاجة وحاب جوجو بولن بولوين جوجا بسم الله يعني ملا مليسان كارو قروحدو ay leedahay inkastoo aan hubin biyaheedu inay biyo nadiif yihiin lugaha ma la gali kara oo maleena marka aad meelaan ku socoto meesh meel la mari karo ma ahan dhiiqay leedahay wallahi waxaad arkaysaa dhiiqo inay tahay amal muuqaalkan in la daawado marka geedaha ay leedahay xataa geedkan magaciisa wallahi ma aqaano dadkan dhiiri wasal buka waabe haddii aad adinka taqaanaan isoo sharaxa geedkan waxa uu yahay iyo qaabka uu u yaalo basbaas waa u eg yahay maxaa la dhahaa basbaas ma u baxay wallahi aqoontu way fiican tahay moogta in waxa la barto waxa ay yihiin iyo waxa ay galaan geedkan wuxuu yahay ala soo sheegay barashada dalkaagiyo ayaa baryay isku hoola gabaygaas inuu ahaan jeclaha ma hubo laakiin bal dalka inaad barato oo aad dadkana barato wax loo baahan yahay waxa aan la dhacayo adinka aawadiina waa inaad meel qurux badan aragtaan kabeega xataa wasaq noqdeen dhiiqa kaliya laakiin meel qurux badan soo arko faraxsanahay arkaysan sida u dhiiday waan soo howlay oo kiyaal iyo waxaan soo gashtay howlo badan marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkayga aad ka heshaan ama aad subscribe dhaadaan insha Allah khayr baa idin dhaaf